حماس حماس هذا وحوي نفط هذا وحد جلسة إن النقطة قف مر والبا أو في فرعون نقطة مركز الصبح يسوق عدد هذا ليزية أو عجاه جديدة أو كعيلها سوق عن هذا حماس يسم أو في فرعون سوكا نولا والله شو قابل مثلا صدحات تحدث عن النجاح وحمر والبا كشة كيسة وحيابها النفط هذا كن نجاح فيري talbo t success naftaada waxay gaadhay ka hadal inagu waxaa mushkilad nooah soomaalida waxay dhahaan caado waxay uleeyihiin nimanku waxay ka sheekeeyaan ba-ooda dumarkuna baraadhahooda nimanku waxay ka sheekeeyaan dhibaatada beri baa doon ila degtay beri baa qola i cayrsatay beri baa lay xiray beribaa halkaa laygu qabtay naag baa iga carartay midaan shukaansanaya baa layga qaatay war waxaan mushkilad maxaad uga sheekeynysa dumarku waxay ka sheekeeyan dahab baa la igaday gurigayga intaasoo daahba ku xiran ninkaygu waa i jecel yahay caruurtaydu waa saan wax wanaagsan bay ka sheekeeyaan walidaalika ania waxaan aaminsanahay dumarka dhinaca naga fiican waxaa layahay nafta haddaad najaaxa uga sheekaysid naftaada waxay iska dhaadhicinaysaa inay tahay shakhsiya naajixa inay tahay bay iska dhaadhicinaysaa marka waxay baranaysaa waxyaabaha wan wanaagsan iyo hamada sare marka naftaada mar walba waxaad uga sheekaysaa وحيابها أتكون نجح ذي وحيابها أتكون في جرودي أو أتكون خسارتي هفكس كهسارة ومسألة مهمة وين مسألة ذا أفراد أوجد البيئة الإيجابية وحاسم أي ستا أذو باستيف إنفيرمنت باستيف وحوي بيئة إيجابية تتك الله سبحانه وتعالى نقدن تتباستيفه أو وحفي عن أو خير شيء يلا meesha aad fadhiisanaysa ha noqoto meel khayrka iyo wanaagga iyo horumarka lagaga sheekeeyo gurigaagu ha noqdo guri horumarka iyo wanaagga lagaga sheekeeyo bii-adaas bositiveka ah oo wanaagsan fiiri haddaad samaysid xaqiiqa ahaan dadka kale waad ka saremareysaa walidaalika waxaad arkaysaan waxaad arkaysaan n odayaasha iyo n dumarka isqaba iska daa wax kale h haddii aad qofka dhiira geliso oad wax wanaagsan u sheegtid oo aad ka dhaadhicisid inuu yahay qof wanaagsan qofka niyada udhismaysa hadda waxaad fiirisaan jidka adoo maraya waxa ka hor imaanaya nin saaiib kaa aslaamu alaykum alykum asalaam wuxuu kulet iriy war war ma fiicantahay nio beryahan xoogaa si a wax kaa yihiinmyaadanuunatay murayda markaad tgtid maxaaka dhadhacaya n agee wax iga noqdeen bryahan agee wa ka jiraan

oo qabiilka ka sheekeeya oo xanta ka sheekeeya oo masaajidii caayaya oo culimmadii caayaya oo qabaaishii caayaya oo qoysaskii caayaya oo adigii kudacaayadeynaya hala fadhiisane dadka bositiveka ah ee ka sheekeeya najaaxa nolosha horumarkeeda ganacsiga ee dayaanada xifdul qur-aanka ee waxbarashada si meel lagu gaari lahaa qiimaha qofku leeyahay oo niyada ku dhisay qofkaad la sheekeysoo la saaxiib w wax cajiib wa naftaada qofkaas wuu saameynayaa weey marka bii-a waxaa samaysataa bositive ah masalada shanaad jadid maa xawlaka noloshaada mar walba cusboonaysin hadday noloshu routiin noqoto waa laga daalaa mar walba inaad cusboonaysi renewal inaad ku samaysi walidhaalika adiga xaas baad qabtaa bal waxaad fiireysaa markaad isla guriga caawo tagtay haddaa u tagtay islaantii oo sariirtii xagga ujeeday dhinacaa ujeedisay waxaad dareemaysaa guri cusub baad dareemaysaa islaanta haddaad caawa intaad kaxaysatid aada qolka fadhiga la seexatid caawa aroos baad noqonaysaa fiiri bal habeen usbuuca ka mid a ama bishii ka mid a ama sanadkii ka mid a intaad ciyaalka uga tagootid ee qof markay seexdaan qof ehelka ah islaanta hotel fiican la deg habeenkaasoo la seexo aroos baa tahay gabar yaroo aroosa weye maxaa keenaya waa tajdiidka weeye waa nolosha cusboonaysiinta weeye noloshaada akhil kariim cusboonaysi hal qaab hadday ku socoto waad ka caajisaysaa mar walba kala bedel wakhtigaad kacayso waqhtigaad seexanayso cuntadaad cunaysid qaabka aad wax u maamulaysa qaabkaad wax u dhaqayso meesha noloshaada mar walba cusboonaysi ka faker inay mar walba ubaahan tahay jhings cusub noloshu cusboonaysiin badan ay u baahan tahay masalada lixaad waxa weeye haddaad rabtid inaad noqotid qof naajixa hadaad noqotid inaad haddaad rabtid qof naajixa inaad noqotid khatid lilnajaax mas'aladaas ah khatid lilnajaax waa mas'alada aan rabo maanta inaan wakti geliyo xoogaa fiican oo waqtiga inta ka hadha aan ku dhameeyo oo ah noloshaada qorsho u samee marka iyada kama hadlayo mar baan si gooniha uga hadli doonaa masalada toddobaad waxaa weeye laa tastajib almughaalataat ha dhegaysanin waxyaabaha dadku ay isugu sheekeeyaan oo la yaahaa volocisk follosisk waxaa weeye waxyaaba khuraafaad ah bay dadken isugu sheekeeyaan waxay isugu sheekeeyaan qof qof masalan meesha inaad joogtaa waxaad is leedahay waxbaro caruurta waxbar dad waxaa jira ka dhaadhicinaya wuxuu ku leeyahay warniyaho meeshaan waxba lagama faa'iido wallahi maxaad ka faaid meeshaan weden maaad war meeshaan gaala tashatay wallahi bidaar iyo caloolwi baad kala tegaysaa weliga inaada wax ka keenayn caruurta war caruurta meesha ma qr-aan baa la baraa ma diin baa la baraa waasaan waa waddan muslim inaad gaysid keliya ninkan inaga waxaa nalaga dhaadhicin jiray cambaha waxaa laga qaadaa gastry moska waxaa laga qaadaa gooreyan liinta waxaa laga qaadaa gas hebelow waa wax kasta waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo sheeke khuraafaada aan u samayno haddaad dhegaysatid waad dhumaysaa weliba dhalinyarada qof baa nolosha dhan kugu diray wuxuu ku dhii dumarka meeshan jooga lama guursan karo waa dumar babaa waa dumar saana war dumarkan maalin walba badiga ku jira iyo welcome bady iyo goodby badiga ku jira miyaad guursanaysaa africa aadoo naag ka doono gabdhihiina waxaa leeyahay war meeshaa ragma joogaan nimankan a arica ninka doono khuraafaadka weliga ha dhegaysan hadaad rabti noloshaas ina hormar samayso masalada kale shariknas dadka waxla mushaarake particiba dadka ka qayb aado be active masaajidkaad soo gashay dadkii oo waxaa timid wax samaynaya intaad fadhiisan lahayd kabaha kala nidaami oo kitaabada kala habee odayga ubaahan rihdk gurigiisa geey baaburka right c oo maxaan ku dhahaa ka turjumaanka ubaahan usoo turjum oo midka foomka ubaahan u buuxi oo masaajidka barkinkiisa xaaq waxaad noqotaa qof dadka wax la mushaarakeeyo oo waxqabadleh oo ku dhex jira noqo haddii kale meel baad fadhiisan waxaad dareemaysa isolation dadka inaad ka soocan tahay baad dareemaysaa masale muhiima wey مثلا شناط وحاولي اهتم بنفسك نفط هذا اهتمام سي ومثلا نفط هذا اهتمام سي ضد بدن او ضد كان كاميدا نفط هذا نفط هذا وي ضيعان وكيف كره يا إنه ضد واحترم النفط سي وضيعيا اظن نفط هذا ضيعي قبلها وحندها قبلها يوضع قرحان ولله واو شيء يبدوك لايك

saddex dish baa laga karya waa t kan ugu horey oo ugu macaan oo g naaada badan anaakasadmarka waa t angu isku taabto baa ninka cunto kariy markaasn cautan wa walala m aruurti iyo ninkiibaad ka hormartay w daan angu isdaryeeli yreerka daryelaaabah waa saasoo kale nin waaad arkysaarik biil caruutiisiina biilmahaya shilinku helo ayuu tuu ku jira africu lacag u diray maanto dhan lacag buu dirayaa war adigu is daryeel xaaskaaga daryeel caruurtaada daryeel naftaada daryeel markaas kadib waxaad ka hadashaa dadka kale nabi maxamed baa ilaahay la hadlay markaasuu wuxuu ku yidhi faclam anahu laa ilaaha ila allah alle xaq lagu caabudo oon allaah inuusan jirin ogow maxaa lagu xijeeyey wastakfir lidenbika naftaada dembi dhaaf u dalab dadka kale lama dhihin مركز سالي وللمؤمنين والمؤمنات. المؤمنين كلام مركز المؤمنين فيري وعجيب المؤمنين يقولون مركز المؤمنين هذا هذا سي هدارت